ugu horeyn allahow inay waaxidka ee inagu galadaystay nicamka faraha badan aynan koobi karayn ayaa mahad oo dhan iska leh. Mar labaadna waxaan mahadnaqayaa horta dhammaan martida meesha isku timid, madaxiyo mitaba mid kasta magaciisa iyo mansabkiisa, gaar ahaan qoraaga buuga ayaan isagana leeyahay thank you, waad mahadsan tahay. Inta haddaan intaa ku dhaafo, kulliba waxaa meesha ka hadlay odayaal dhaqanyaqaanoo fara badan iyo mas-uuliyiin dhammaantood intay ku hadleen iyo halkay dhigeen baan la qabaa. Qoraaga iyo buuggaba say uga hadleen ayaan la qabaa, halkay dhigeenna waa la dhigay. Wuxuu baan intaa ku darayaa saddex qaybood oo qayb wax weeye haddii aan buugga kaga hadlo, qaybna aan kaga hadlo wuxuu looga baahan yahay publishing-ka ama buugga uu baahan yahay, iyo qoraagoon isagana sii taakiidinayo dhiirigelinayo. Buuggu buugaagti hore uu ka duwan yahay, wuxuu kaga duwan yahay aan ku qaybgeli jirnay, wuxuu kaga duwan yahay buugaagti hore. Sida badan boqolkiiba 70 dadku waxay ka qoraan shaqsi ama taariikh, laakiin buuggani wuxuu ka hadlayaa aas-aas ama dhaxalkeenni iyo kale, afka hooyo oo kale. Innagu waxaan u leenahay dhaxal, qoomiyad walow meel degtaaba waxay leedahay hidde iyo dhaqan iyo wax lagu garto. Marka maadaamuu ka hadlayo uu kaga duwan yahay sidaa, wuxuuna noqonayaa resource ama meelaha loogu noqon doono maraajicda ee loo doono doono marka dhaqanka soomaalida laga hadlayo, ayuu buugaagtaasi ku biirayaa. Sidaa awgeed uu ka qiimo badan yahay. Mid kalena uu kaga sii qiimo badan yahay oo waqtiga uu socday iyo juhdiga lagu bixiyey ee iminka laga sheegayo 7 sano ayaa laga shaqaynayay case studies-ga oo dee research ku jira. Buuggu saas horta uu qiimo badan yahay. Maxaa loo baahan yahay markaa? Waxaa loo baahan yahay dadku inay iibsadaan, waa run. Qof walba taagiisa kolle wuu iibsanayaa. Haddii la iibsadana waxaa loo baahan yahay meel la dhiga, maaha in la akhriyo. Akhriskuna wuu fiican yahay soomaalida, akhriska kuma wanaagsana, waa run. Laakiin iqrac ayaa nabiga nalle calayhi salaatu wasalaam aayaddii horreysay, akhrisku wuu fiican yahay. Intaa buugga ayaan ku dhaafayaa iyo sheekitiisa. Qoraagana waxaan leeyahay, horta markii hore heela qaldayo wuxuu yidhi 24 sano uu shaqaynayay, wuxuu yidhi hay-ad buu ka shaqaynayay 24 sano, 8 sanana wuxuu yidhi markii dambe walba sidaa waasaan yaaban, war ninku deel 24 markuu shaqaynayay 8 sanana loogu geeyo waa konti jir, 25 wax baranayana ku dar, dee waa 8 jir oo hareerahan eegayo. Mar dambaan arkay nin yaroo gaabaro halka jooga anigaba weyneyn aniga. Marka isagaan markii dambe hoos weydiiyo waxaan ku yidhi, wuxuu yidhi waa 12 sano shaqaynayay, kontonkii weli maan gaarin. Marka halka qoraagana waxaan leeyahay, halkan aad koro uga siiso insha allah waa kalena noo qoro oo researchkaas insha allah. Waxaan raacinayaa kolley buuggu wasiirkii uu ka sheekeeyo cadaaladdiisa ilaa Cumar ibnu Khadaab ayuu maray. Maanta horta kulley anagu xaggii xisbiyada mar haddaanu ka soo qayb galay dee buuggii oo dadkuna aana maanta waxba kulayl badan anaga dareemine, waxa dhibaatii ma jiraan maanta insha allah hadalka sii jeedal waxba cid meel la dhicmayno. Laakiin wasiirka waxaan oran lahaa inaad uu joogi lahaa imika xambayo malaaygu noqonaysaa madaxweynahana cadaaladda dhegta ugu yar qabo hadalka xadiiska badan aad akhriday ku akhri. Taasina waa intaa. Ta kale labaad, cadaalad haddii laga hadlayo, horta difrishkeyga ama qeexitaankeyga waa lagu kala duwan yahay, laakiin cadaalad waa wixii laysla ogyahay. Marka kitaabka iyo sunnaha lagama imanayo, marka sunnaha iyo kitaabku isagu cadaaladiisu waa sugan tahay, laakiin inta ka sokeysa waa wixii laysla lagu ballamay ama laysla ogaa, waayo iyaduna waxay ka shidaal qaadanaysaa almuminuun calaa shuruudihi,
كعداله دورتها لما قيحي كرو بلارن وده محن كده راس غفل بني عبوك هجا لكن انت وود دووا انت لما انت ولد السلام يا مرباط يا مرسل حاس السلام عليكم ورحمة الله يبان إذا الله هاي هذا الكنا كله ما دامون ما أنت أنا كفت كي كلونا تشرين وحلاه هذا الكيادات كبا الله ينبر كيو نبت قليدا أي نشجعنا نكون نالوننا إلى هاي هاي نات كيو هو مرك أي سؤال لأن هيكسر يسوع ما إلى هاي هاكو قرب قلو وهرنا هوسي سعته ها يو أنا نقول كل يرتع وهلا أدنو فانيو مرك الله كفاني الله كذا داسو بوبو ملاك هذا نيانا ده وادير نحناش لكن هذا نا على الله يقول إلهي ويلكي وده يقول نجمع قيهم يسوي دبوتو كل شيء ده تيره ده نجع حرام داي مرك لكن هذا نده حنيار سبورة ناي أفرت ما نقدر نا أبه هم سمع إن شاء الله خير بين غضن وانتا وانا السلام يا وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. واو أسبوعك يشوف يا عيسى حبيبي. ما تكشى سما. ما شاء الله. صح ما عاد كش بسيط. واحد كش بتحيل مفرم. $10 بات كش بنكرتها شنبات كش بنكرتها شنيه توم بات كش بنكرتها لبات هم بات كش بنكرتها.